kooxda kubadda cagta ee Elmaan Sports Club ayaa maanta soo bandhigtay heshiis ay la gashay shirkadda qalabka isboortiga ee Motion Apparel taa oo fadhigeedu yahay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Heshiiska oo noqon doona mid ay shirkaddu kooxda ugu sameeyayso agabka isboortiga oo dhameystiran, waxaa labada dhinac u kala saxiixay gudoomiye ku-xigeenka kooxda Elmaan Cali Axmed Maxamuud Sayid Cali Kuukay iyo wakiilka shirkadda Motion Apparel ee Soomaaliya mudane Maxamuud Geyse, iyadoo heshiiska naadiga iyo shirkaddu uu noqonayo laba sano oo shirkaddu ay samayn doonto dhammaan agabyada isboortiga ee naadiga sida maalidaha minan iyo marti ee labada fasal ciyaareed ee soo aadan ee kooxda Elmaan Sports Club ay ku ciyaari doonto tartamada ay ka qaybgalayso. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka kooxda Elmaan Sayid Cali Kuukay ayaa ka warbixiyey heshiiska labada dhinac dhexmaray. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهام هادل أنو سورج جلي مانتنا أنت سكوغي مانو حارون تحفيز كناديق Elmaan Sports Club وان مانتو أجوغنو إنان هشيس كو كلاسي حانو شركة دا موشن أبارل وآه شركة سميسا قلب كسبورتيغا وحارون تهيدو تهي ودن كا United States of America وان مانت هالكان كوسي حاني إن هشيس لبسانا آه ودحمري دونو ناديق Elmaan Sports Club iyo shirkadda qalabka isboortiga ee Motion Apparel heshiiskaas oo ah heshiis laba sano socodona hadduu Ilaahay raado oo ay shirkadda Motion Apparel yaani siin doonto naadiga Elmaan Sports Club qalabka naadiga uu ku ciyaari doono hadduu Ilaahay raado iskugu jiri doona jerseyska awayga iyo kuwa homeka ah si la mid ah qalabka tababarka sidoo kale track suit polo shirts iyo qalabka isticmaala doonaan hadduu Ilaahay raado coachiska. Dhanka kale, wakiilka Soomaaliya ee shirkadda Motion Apparel ayaa isna ka warramay waxa ay ugu talagaleen kooxda iyo fariinta shirkadda ee ku aadan isboortiga. Shirkadda Motion Apparel Company oo ah shirkad maaragtay ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed nin la yiraahdo Cadnaan Maxamed ayaa maaragtay asaasiyaasha ka mid ah shirkadda, maskaxdii ka dambeysa waaye marka kidkan ay ugu talagalay. Waana maanta waxaan joognaa naadiga Elmaan Club-ka ayaan joognaa. Waxaan maanta maaragtay kala seexanay heshiis laba sano ah naadiga uu u seexay Mr. Cali. Waxaana aad ugu faraxsanahay maaragtay in uu noqdo naadiga ugu horreeyay ee heshiiskan aan la galno oo qalabkan isboortiga aan heshiis kula galno. Marka ugu horreysana ah Soomaaliya, naadiga Elmaan uun ognahay maaragtay meesha uu ka soo bilaabay isboortiga iyo meesha hadda uu marayo oo ah maaragtay levelka ugu sarreeya, ahna naadi maaragtay casriga adduunka isboortiga hadda sida u socdo ula socdo oo ahayn naadi la leeyahay wuxuu ku nool yahay Afrika ama Soomaaliya. Haddii la fiiriyo waxaa waaye naadiyaasha ugu waaweyn maaragtay Afrika ayuu ka mid yahay, adduunkana laga aqoonsan yahay. Marka aad ugu faraxsanaa in heshiiskaas la galna maantay.